Saaka waxaan halkan ku qaadan doonaa sida ay ballanta ahayd surgical instrument, qalabka qalliinka noocyadiisa kala duwan. Qalabka qalliinka dhowr qaab baa loo kala baran karaa, sida inaan u baranno inaan qalliin ku salayno. Tusaale ahaan, hernia markaan qalayno qalab loo isticmaalo, laparotomy markaan caloosha la furay qalabka caloosha marka la furay loo isticmaalo, cesarean section qalliinka marka dumarka uurka ilmaha laga soo saaray qalabka la isticmaalo, sida qalabka loo isticmaalo orthopedi, qalabka loo isticmaalo mataqaanaa inaan qaabka u kala saarno ama inaan u barno si guud qalabka. Marka aan si guud u barana ayay noo fududaanaysaa inaan si qaas u barana. Tusaale ahaan, inaan ku salayno qalliin, tusaale markaan kuley inaan ku salayno qalliin waxaa ka mid ah, tusaale maanta appendix aan qalaynaa, oo appendix markaan qalayna maxaa qalab u baahannahay, cesarean section markaan qalayna maxaa qalab u baahannahay, mataqaana qaabka inaan ku salayno. Markii aan dhahno marka tusaale laparotomy aan qalaynaa, laparotomy maxaa u baahannahay, qalabka u baahannahay, ama inaan saa u barano, ama inaan u barano qalabka si guud inaan u barano, koox koox inaan u kala saarno, kooxda wax jarta, kooxda wax kala bixisa, kooxda wax qabata, inaan saa u kala barano. Kadib markii aan saa u kala barano, waxaa noo fududaan doonta inaan si fudud ku barano setiska. Setiska waxaa weeye setka laparotomida, setka cesarean sectionka, setka herniyada, setka mataqaana ortopediga, setka inaan qaabka u kala barano. Marka maanta waxaan samayn doonaa inaan qalabkii koox koox u barano. Marka aan koox koox u barano, haddana waxaan sii baran doonaa koox kasta inta ay ka kooban tahay. Tusaale ahaan, kuwa wax lagu jaro markaan dhahno intee shay baa wax lagu jaraa, maqas kow, sakiin labo, qaabka inaan u kala barano. Kuwa wax lagu qabto oo holding sameeyo inaan kala barano, alis, kosher, forceps, qaabkaas oo kale. Marka waxaan baran doonaa koox koox, waxaana ka bilaabi doonaa kooxda ugu horeyso u kala saarayna function siduu u shaqeeyo. Waxaa ka mid ah qalabka koowaad waxaa la dhahaa cutting and dissection, crasping and holding, clamping and occluding, exposing and retracting, iyo suturing iyo viewing. Marka mid ugu horeeyo waxaa la dhahaa cutting ama dissection. Kuwa dissection ama crasp ama mataqaana dissection sameeya,